بسم الله الرحمن الرحيم وعن وناكسن دا وده ميل والبوة جوتيد كسو دوو برنامج کا فلانقين تسياسة دي عرما سردون کا قدو بدا قيبتان ام كوكولا وداگ دونا وحا كامي دا معلومات غارا هاني دو كسابسان سالي بد هوستي سي دولة دشينها خوب کا نيوغل اركي حال كاسي كجرا والوال كحوغان امرايكن كسو وجهي يا اوود دولة دشينها يسالي غاسي واديكسن کرتو معلومات که کس ابسان علاده دل که یوکرین مذاحونه ولاده میربوتن و وعده کمری اینو غیرری دونات رول هر لق اکثر سنه و دماده ریل کلبد که مدام هوب اکوت اجیر یان دولت یوکرین یه دولت ترکیه گو گانته کردی تجاب هوب که اکوت کد سنه یان که حاوی بی جی یا بی کی کی ادال کاسی سیریا خدا بده اسی اکو کلا یان کوگر و داعی دونات برنامه که کس ادو مرکل مر عدهشو کدی بارکتی داده قطب که کس هجی تلنا و داک صاحب داده اد بعد ما سنتهای waxaan ku hormari doonaa warbixinta gaar ahaaneed ee ku saabsan halista saldhigga dawladda Shiinaha ee badda hoostiisa iyo walwalka Mareykanka soo wajahay sanadkii 2020kii sawirro ay qaadeen dayax gacmeedyada Mareykanka ayaa muujinaya mid ka mid ah gujisyada dagaalka nuclearka ee dawladda Shiinaha oo si galay xarunta Yulin lagu magacaabo oo ku taala jasiirada Hainan ee dhinaca koonfureed ee badda Shiinaha taas oo walwal iyo walaac xoogan ku beertay Mareykanka iyo sidoo kale sirdoonka reer galbeedka inkastoo Mareykanka uu ogaatan yahay sanadkii 2008 in Shiinaha uu bilaabay dhismaha mashruuca saldhigga military ee qarsoodiga ah oo uu kaga dhisay badda hoostiisa si uu halkaas ugu qariyo hubkiisa ugu halista badan dunida uguna muhiimsan ayaa marka laga soo tago arintaasi waxa la soo bandhigay sawirro ay soo qaadeen dayax gacmeedyada waxaana xukuumadda Washington ay xaqiiqsatay saldhigga Yulin lagu magacaabo oo Shiinaha uu si qarsoodi ah u kaga dhisay badda hoosteeda tani wixii xilligaasi ka dambeeyay saldhigan wuxuu ahaa saldhig qarsoodi oo sirdoonka Mareykanka ay si aad ah ula socdeen dhaqdhaqaaqiisa saldhiga ayaa ku yaala gunta hoose ee badda waxaan albaabka laga galo oo ku yaala god ay biyuhu ay buuxdhaafiyeen godkan ayaa waxa halkii mar uu liqi karaya 20 gujis oo waaweyn sidoo kalena saldhigan waxa ku yaala dekad loogu talagalay inay ku soo xirtaan gujisyada dagaalka sidoo kale warbixinada wasaaradda gaashaandhigga ee Mareykanka ayaa tilmaamaya in Shiinaha uu saldhiggaasi ku qarinayo ama uu ku keydinayo 19 ka mid ah gujisyada dagaalka nuclearka ee ugu muhiimsan sidoo kale mid kasta oo ka mid ah gujisyada wuxuu qaadi karaa ilaa 12 ka mid ah gantaalada plastic ee qaarada isaga kala gudba sidoo kalena warbixinada sirdoonka ee laga helay saldhigan ayaa sheegaya in saldhigan uu leeyahay laba albaab oo kale oo ay ka soo gali karaan maraakiibta dagaalka gaar ahaan kuwa xambaara diyaaradaha dagaalka tani sanadkii 2020 marnaba kama aysan jeesan indhaha sirdoonka Mareykanka howlaha ka socda saldhigan oo Shiinaha uu ka sameeyay badda hoosteeda kuna yaala dhanka koonfureed ee badda Shiinaha waxana Washington saldhigan daraadiisay u horgelisay 19 dayax gacmeedyada si loola socdo dhaqdhaqaaq iyo waxa ka soconaya gudaha saldhiga sidoo kalena Mareykanka ayaa howlgeliyay raadeere iyo diyaarada droneysa oo aad u horumarsan sidoo kalena waxa uu howlgeliyay maraakiibta ay u saaran yihiin qalabka meelaha fog wax lagala socon karayo kuwaas oo roondo ku sameynaya maalin walba biyaha u dhow halka uu saldhigan ku yaalo taas ayaa muujinaysa heerka uu gaarsiisan yahay walaaca Mareykanka uu ka qabo saldhigan dhammaan dadaalladan wuxuu Mareykanka u sameeyay si uu ula socdo waxa sida dhabta uga soconaya saldhigan kaas oo Shiinaha uu bilaabay inuu dhiso 20 sano ka hor balse Mareykanka ayaa si rasmi ah u ogaaday xogta saldhigan sanadkii 2008 sidoo kalena ilaa maantadan la joogo horumarinta iyo ballaarinta saldhigan waa mid sii soconaysa talaabadan ayaa sare u sii qaadaysa xiisadda ka taagan badda Aasiya ee lagu muransan yahay sidoo kalena waxay sii kordhinaysaa howlgalada maraakiibta dagaalka ee Shiinaha ay ka sameynayaan biyaha baddan sidoo kale saldhigan wuxuu sare u sii qaadayaa sida la sheegay awoodda saddex xagalka ee nuclearka Shiinaha wuxuuna sii xoojinayaa walaaca iyo walwalka Mareykanka ee ku aadan dhibaatada ka soo wajihi karaysa haddii uu qorxo dagaal ay la galaan dawladda Shiinaha macluumaadka la yaab kale ay ogaadeen sirdoonka waxaa qayb ka ah in albaabka weyn ee laga gala saldhigan uu ku yaalo god aad u weyn oo biyuhu ay buuxdhaafiyaan waxaana dusha sare ka xiga buur aad u weyn albaabkan oo Ahmed Qarsoodi ayaa waxa sida la sheegay gala oo ka soo bixi karaya kaliya gujisyada dagaalka waxaana Shiinuhu ugu talagalay hadii maraakiib ay u soo dhawaadaan saldhigan inuu halkaasi uu ku laqsiyo Shiinaha ayaa dhismaha saldhigan wuxuu isugu geeyay dhammaan injineerada ugu tayada badan waxaana lagu dahaaray darbi aad u adag iyo shub u adkeysan karaya xitaa hadii lagu soo garaaco hubka nuclearka sidoo kale waxaa lagu wareejiyay nidaamyada difaaca hawada oo casri ah kuwaasoo ka hortagi karaya noocyada kala duwan ee gantaalada nidaamyada difaaca ee lagu ilaaliyo waxaa ka mid ah kuwa Ruushka uu farsameeyay ee S-400 loo yaqaano iyo sidoo kale noocyo kale oo Shiinaha uu farsameeyo sida ayaad u aragtaa xogtan qaybta hoos aragtidaada ku reeb aad baad u mahadsan tahay barnaamijka falanqaynta siyaasadda iyo arrimaha sirdoonka ayaad weli ka daawanaysaa mar cadasho markaana aan eegno
كوحدة YPG دقالك عدا كولا جرتا توركيغا يه كوحدة BKK فرعودة دالك عسي سيريا وحالا شيغي إن أي قدد بادان أي كاقوتين غوبة داد ريدا أي دقايهين يهو كوكي سانا يه نوعيه دا كالدوان أي هوبكا سيدا حوغاها لغو هيريو وكالا دوراكي أنا دولي دالك عاني توركيغا يه بايسة معلومات كاكو سابسان إن قدد داني لغي هلي مغالا دا لغو مغعابا تال ريفاد وكو تالا وقويغا دالك سيريا مغالا دا نوا قوبتي وإعلامية مدحوينها الدولة دا توركيغا رجب تايب إردوغان إن أي ويراري دونان وكالا دورارك أنا دولا يا شعا كاقادي سين حبنهان أي قدين لو ما آدوا وين أو أي دونا يان حافظة سيا أغا غاريه دبا إني هوبك لدوان أي كوكا يسادان حافظة هالوار كيني هوبك كوكا يسانا يان وحاكم دا حافظة شيق عيسى حافظة القمية حافظة عين داغنة إي حافظة كستار وكاتر سنسيدا اللا شيغي مغالا دا تال ريفاد إي وقويغا دالك سوريا waxaan ayaa sidoo kale taangiyada kala duwan ee militaryga iyo noocyo kale oo hubba waxa la sheegay inay ku qarsanayaan goobaha dadka rayidka ay degan yihiin sanadkii la soo dhaafay kooxdan ayaa waxay isku dayday in ay godada badan ay ka qoddo magaalada Tal Rifat iyo hareeraheeda si ay halkaas ugu keesadaan hubka noocyadiisa kala duwan sawirro la soo qaaday ayaa wakaaladda wararka Anadolu waxay ku sheegtay in ay muujinayaan kooxdan oo hubka keesaneysa dawladda Turkiga ayaa bilaawday wajiga labaad ee howlgalka ay ku qaadayaan xaafado kala duwan oo ka tirsan gudaha dalka Suuriya si ay ula dagaalamaan kooxaha dagaalkaada kula jira dawladda Turkiga argagixisadana ay u aqoonsan tahay waxyaabaha ka soo kordha barnaamijyadeena kala ayaan ku ogaan doonaa insha Allah markaan aan eegno dawladda Ruushka ayaa waxay eelaamisay inay ballaarin doonto weerarka ay ka wada gudaha dalka Ukraine hadii dalalka reer galbeedka ay hubka ridada fog ay u soo diraan gudaha dalka sida uu eelaamiyay madaxweynaha dawladda Ruushka Vladimir Putin digniinta ayaa imaanaysa xilli Axad ee qaraxyo ay galgaleen qaybo badan oo ka mid ah magaalada Kiev taasoo ah weerarkii ugu horeeyay caasimadda lagu qaaday muddo toddobaadyo ah Ruushka ayaa waxa uu sheegay inuu bartilmaameedsaday taangiye ay soo dhiibeen dalalka qaarada Yurub. Ukraine sa waxay sheegtay in goobtaasi ay ahayd warshad lagu dayactiray qadadka tareenada, halkaas oo qaraxyo kala duwan ay la eegteen ciidamada amaanka ee dawladda Ruushka. Ruushka ayaa dhankiisa waxa uu shacab ka qaaday inay burburiyaan xarumo kale. Caasimada ayaa bilahi la soo dhaafay waxa ka dhacay duqeymo aan badnayn kadib markii Ruushka dadaalkiisa ugu badan uu isugu geeyay gobolka Donbas xilli Ruushka uu halkaasii 400 kilometir oo bariga dalkaasi ku yaala horumar uu ka sameeyay haddana markii ugu horeysay maalintii shalay duqeymo adag iyo weerar ayuu ka geystay magaalada Kiev ee caasimada dalka Ukraine dhawaan ayaa ahayd markii Mareykanka uu ku dhawaaqay inuu hanaanka gantaalada ee Himars la yiraahdo uu dalkaasi Ukraine u geyn doono hubkaas oo ka kooban sida la sheegay kuwa la hagayo oo lagu garaaci karayo bartilmaameed gaaraya 70 kilometir meesha ay ku sugan yihiin hubka meel ka sii fog hubkaasi waxa kale uu gaarayaa wax ka badan inta ay gaaraan artilleryga ay haystaan ciidamada dawladda Ukraine saraakiisha aqalka cad ee dawladda Mareykanka ayaa sheegay inay ogolaadeen in gantaaladan ay bixiyaan hadii madaxweynaha dawladda Ukraine Zelensky uu xaqiijiyo in hubkaasi aan loo isticmaali doonin in loo adeegsado weerar lagu ekeeyo bartilmaameedyada gudaha ee dalka Ruushka kaalmadaas ayaa waxa ku jira diyaaradaha qumaatiga oo kaca lidka taangiyada gawaarida xeeladaha loo isticmaala iyo qalab kale oo dayactira jarmalka ayaa sidoo kale ballan qaaday inuu u diri doono gudaha dalkaasi hanaanka ugu casriisan ee IRST ee difaaca hawada dalkaasi Ukraine si ay ugu suura gasho in la difaaco magaalada oo dhan sidoo kalena duqeynta cirka ee dawladda Ruushka gabi ahaanba looga nasado hasaati arintan ayaa waxay ku soo beegmaysaa xilli dawladda Ruushka hanjabaada adag ay jeedinayso taasoo ku aadan in ay weerar kala duwan oo adag ay ka fulin doonaan gudaha dalka Ukraine hadii wadamada qaarada Yurub ay isku dayaan inay hubkaasi ku taageeraan dawladda Ukraine Ruushka ayaa marar badan waxa uu shaaciyay uu ka qaaday inay burburiyaan hub kala duwan oo wadamada reer galbeedka ay gaarsiiyeen gudaha dalkaasi iyagoo sidoo kalena sheegay inay gubeen maraakiib loogu talagalay inay hubkaasi ay gaarsiiyaan gudaha dalkaasi Ukraine falanqaynta siyaasadda iyo arrimaha sirdoonka ee maracada shawaanag inta anigoo maxamed ciise maracada ayaa ku waramayay qaybta oo saaragtidaada ku reeb qodobka ku soo jeetay like saar muuqaalka lana wadaag saaxiibadaada aad baad u mahadsan tahay falanqayntan tan xigta inta aan ku kulmi doono waxaan idin kaga tagayaa sidaa iyo nabadgelyo wasalaamu calaykum wa rahmatullaahi wa barakaatuh